shirkii labaad ee sanadlaha xiriirka ciyaaraha tenniska dheer ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaana ujeedka shirku ah in lagu soo bandhigo waxqabadkii sanadkii tagay 2018 ee uu qabsoomay xiriirka ciyaaraha tenniska dheer sidoo kale waxa halkaasi looga hadlayay waxyaabaha liigsanay 2019 ee ku guda jirno ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha tenniska dheer Saacad Geedi waxaana uu sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha ay igsanayaan sidoo kale ujeedka shirku waxa uu yahay Xasan Wish gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir degmooyinka jaamacadaha kooxaha xiriirka guddiga xiriirka Soomaaliya tenniska marti sharafta dhammaantiin waa salaamantiin iyo saxaafadda waxaan maanta sharaf noo ah inaan maanta shirkii labaad xiriirka Soomaaliya tenniska sanadka hore in la qabtay Maarso 2018 sanadkii labaadna maanta waa u joognaa 29 Maarso 2019 shirweynaha ansixintiisana waxaan sugaynaa in dadka maanta hore u soo sheegay iyo maanta howlkan fadhiyo dhamaantood oo ka mid ah xiriirka iyo gudidiisa kala duwan waxaan leenahay aad ku mahadsantihiin shirweynena waa fureeyahay sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xiriirka ciyaaraha tenniska dheer Xamse Xaaji Cabdi isagoo soo bandhigay hantida guud ee sanadkii tagay 2018 ka baxday xiriirka ciyaaraha tenniska dheer iyo waliba waxyaabaha ay ku qabteen waxaan noo furay sida u jeediin Baba Rombe oo ah haliye sports mar walbana garab taagan xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska ciyaartoydii waa kuwana isku wada keenay waxaan qabanay Mars 27keeda shirweynaheena oo shirki ka horeeyay ahaa oo isla goobtan ka dhacay asagana waxqabadkeenu ka mid ahaa sidoo kale 27kii April waxaan ka qayb galnay shirkeena ugu horeeyay ee Afrika waxaan uga qayb galay Cabdiraxmaan Gentleman wuxuu ka dhacay Rwanda caasimadeeda Kigali sidoo kale August 14 iyo 13 waxaa ka dhacay asagana shirki International Tennis Federation wuxuu ka dhacay Florida Mareykanka waxaa nooga qayb gashay Imaam Suhama u jeedin haddana garabkiina fadhiso shirkaas wuxuu ka dhacay Florida Agosto waxaan ku guuleysanay horyaalkii ugu horeeyay inaan qabano 22kii June waxaan ku magac darnay horyaalkan oo taaba gelinay Astaan Media oo mar walba sportska garab taagan sponsor ayada ka ahayd koobkaas waan ugu magac darnay koobkaas Astaan Media Tennis League 2018 waxaan ku casuunay sidoo kale xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska wuxuu invite gareeyay kooxo koobkaas ka qayb qaato oo maanta hortiina fadhiyaan kooxahaas waxay ahaayeen 7 kooxood kooxda waxaa ku guuleysatay horyaalka Astaan Media Shabeel run ahaantii kooxahaas waa kooxo xiriirka u soo dabar areegay la qayb qaatay xaaladda ay ku sugan yihiin markaas ama ka shaqeeyay horumarinta isboortiga qortuurkeena ugu horeeyay waxaan ku qabanay jaamacadda joobkeena martigelisay jaamacaddaasaan ku qabanay koobkan wuxuu noo bilowday June waxaa ku guuleystay sidaan sheegay kooxda Shabeel waxaa noogu xigtay sanadkan horaantiisa Janaayo waxaan ka qayb galnay qaramadii tenniska ee ka dhacay 14 iyo 16 Tanzania runtii ayadana waxaa kaalin mug leh ka qaatay guddiga Olombikada Soomaaliyeed sidoo kale maamulka sportska gobolka Banaadir degmada Shibis oo mar walba aan garoonkeeda isticmaalno ciyaartooydan guulo badan soo hoyeen waa kuwana sida u jeedin waxaan uga qayb galay 3 wiil iyo 1 gabar ah markee
sidaasay ahayd. ciyaartooydan waa ciyaartooyda Tanzania aadeysay, waa maalinta calanka la guddoonsiinayay. Baba Rombo mar walba waa u jeediin meesha waa ku dhex jiraa, wax waaye kaaliyaha ama caawiyaha xiriirka tenniska, asagaa guddoonsiiya calanka ciyaartooyda iyo maamooyinka sportska gobolka Banaadir iyo haweenka sportska haweenka gobolka Banaadir. sidoo kaleeto waxa ay laboorka ku sagootiyay ciyaartooydaas qaran Maama Basmo oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha bulshada, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaheena sports gobolka Banaadir Wish Monica oo ah degmada Shibis oo mar walba aan isticmaalno, Jawaahir oo ayadana aan ka dhicin oo haweenka kamid ah. runtii tiimkaas waxay u istaageen ciyaartooyda sidii aan bixi lahaayeen. ciyaartooydaas markay soo laabteen xaflad soo dhaweynaa loo sameeyey. Semberi sportska xiriirka tenniska waxaa mar walba ka dhex muuqdo maamulka sportska gobolka Banaadir iyo Baba Rombo, waa Xasan Wiish iyo Odo Rombe, waa laba nin oo maaragtay laf dhabar u ah xiriirka tenniska mar walba garab taagan. xafladaas ayaan u sameynay. sidoo kaleeto 6 Febraayo ayadana waxaan ka qayb galnay ciyaaro lagu qabanayay Kenya, waa sanadkii labaad oo laba qaran aan ka qayb galaynay xiriirka Soomaaliyeed tenniska haddaan nahay. waxaan nooga qayb galay ciyaartooy 12 jir ah. saddexdaas ciyaartooy waxaa hogaaminaya wafdigaas gudoomiyaha iyo Maam Suhamo oo markaas maaragtay ayagana garab istaagay ciyaartooydaas ayagoo guulada taaban karo ka soo hooyeen. ciyaartoydii waa markii la qalabeynayo waa kuwan saddexda ciyaartooy. sidoo kaleeto markii Nairobi tageen ciyaaraha ay ka qayb galeen ay la ciyaarayeen dhigooda wadamada East Africa ay ahaayeen 11 wadan, malaha 7 wadan ka soo qayb gashay, 4 kaleeto way baaqdeen xaalado jiro. Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay ka qayb gasho, wadamo badan oo ugu horeeyeen gadaal iska mariyeen oo way ka soo hormareen. marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xilliyada soo socotana inaan sameeyno. koobka qatankiisu ahaa madaxdeena sida meesha uga muuqato waa u jeediin, waxay ka qayb galeen in maaragtay xalfadii guddoonsiinta oo biladaha iyo ay wax ka bixinayeen, maadaama aan ahayn xiriir markaas ku biiray oo si fiican naloo sugayay, naloo soo dhaweynayay, nala gacan qabanayay. Ishu ka yimid sidoo ahaa xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska laga bilaabo sanadka hadda la soo dhaafayay ilaa hadda wuxuu isticmaalay qarash dhan $13,065. xiriirku wuxuu isticmaalay $13,065 oo lagu qabtay ciyaarihii horyaalka shirarkii laga qayb galayay. haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabihii qaramada aan ka qayb galaynay waxyaabahaas oo dhan aa lagu qabtay. xiriirku wuxuu isticmaalay lacagtaas mid walba meeshii ka soo gashay sidii u baxday meeshay ku caddahay, waa dokumenti qoran oo qof walba xiriir kamid ah inuu ogaado ay tahay. hoos soco shirarkii waxaa nooga baxay $4,170. soco horyaalkii waxaan ku qabanay $1,554. hore soco hoos soco qaramada waxaa nooga baxay $4,400 iyo xoogaa dollar qaranka Tanzania. kii Nairobi waxaa nooga baxay $1,600. xiriirka lacagaha soo galay xiriirka lacagaha soo galay waa $9,395 ayaa akoonkiisa xiriirka sii martay soo martay kana baxday gashay. guud ahaan lacagta isticmaalna waa $13,065. lacagta aan isticmaalna oo galnay oo xiriirka uu qarash gareeyeen expensiga waa $11,457.5. lacagta akoonka maanta noogu hartay oo xiriirka raba sanadka dambe inuu la jaan qaado waa $1,607.5. markaan kasii hadalno sanadkana soo socdo waxqabadka sanadka soo socda insha Allah
waxqabadkeena uu diyaarsan yahay waa kan mar walba tenniska waa tababar saan u sheegay oo sanadka bilowgiisaba tababaraa noo soo bilowday ka qaybgalkii Kenya Janaayo waa ka soo qaybgalnay 5 Janaayo waa ka soo qaybgalnay Marchna waa ka soo qaybgalnay Febraayo shirkan wuu noo dhacay guddiga fulinta oo xiriirka shirayay shirkii maanta u fadhinana March 29 March uu noo dhaca oo maanta u fadhinaa insha Allah kooxeena maanta markaan ansixin ayagana waxaan u qaban doonaa seminar oo maamulka dhinaciisa insha Allah u qaban doonaa waa joorno iyo joorno duu haddii Ilaahay idmo May sidoo kale waxaan ka qayb gali rabnaa tartan asna ka dhacay Nairobi oo 14 jirada ah haddii Ilaahay idmo asna la rabo dhexda in loo xirto already tababarkiisa uu bilowday shir sanadeedka Africa sidoo kale uu dhaca asna Madagascar oo ka dhaca 14 June haddii Ilaahay idmo 29 September ne kii ITF wuxuu ka dhaca asagana Portugiiska haddii Ilaahay idmo intaasba waxaa la rabaa in laga qayb galo xiriirka uu ka qayb galo ciyaartooyda tababar maadaama ay wadaan koob waxaan rabnaa aan ugu magac darnay Muqdisho Open aan rabnay insha Allah inaan qabano oo caasimadda aan ugu magac darnay koobkaas haddii Ilaahay idmo ka bacdi waxaa noogu xigo koobkaas waxaan ugu talagalnay kooxaha in ciyaartooydooda ay ku xishaan magacooda ku dheeli lahay ka bacdi waxaa noogu xigo horyaalkii oo maaragtay sida caadiga ahayd oo kooxdii ku guuleysato insha Allah sanadka dambe aan siin doono sponsorka si ay maaragtay ayada ay sponsor u raadsato oo maaragtay ay contract ugu soo qaadato xiriirka tenniska uu ka duwan yahay xiriirada kaleeto annaga waxaan fursad siinaynaa kooxaha si uga faa'iideystaan ee maaragtay u qabsadaan sponsorkana waa shay muhiim ah tababarka ciyaartooyda always asna wuu iska socdaa oo tenniska waa mar walba wuu socdaa warbixintii lacageed iyo waxqabadkii sanadka soo socday insha Allah intaasaan kusoo koobayaa waa mahadsantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawish isagoo sheegay in markaasi ay dhawaan qaban doonaan tartan tenniska dheer ee loo qaban doono 17 degmo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga guddiga Olympiga Soomaaliyeed gudoomiyaha xiriirka tenniska iyo ku-xigeenadiisa xogayaha xiriirka tenniska marti sharafta kale dhammaan xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska kooxaha kala duwan degmooyinka iyo jaamacadaha iskuulaadka dhamaantiin iyo guddiga fulinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaan kasoo qayb galo markii labaad shirweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska waxay ahayd muddo sanad ka hor shirkii ugu horeeyay muddo dheer kadib goobta hadda joogno lagu qabtay waxaa muuqato xogayaha warbixinta soo dhigay waxqabad aad iyo aad u balaaran xaqiiqdii juhdi badan la geliyay qarash badan la geliyay anagoo wali og in aysan financial support haysanin ama qof dad taakulaysi toos oo taakulay aysan jirin inta badan jeebkoodii iyo kartidooda isticmaalaan haddaa anoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Banaadir waxaa mar walba garab taaganahay horumarka isboortiga gaar ahaan xafladda maanta u fadhin oo ah xiriirka tenniska oo mar walba isku hoolayo inuu aad iyo aad u sii ambaqaado amba howlihii iyo xiriirkii tenniska qaabka uu ahaa iyo magaca dalka intuu ku lahaa inay soo celiyaan juhdiga ay ku bixinayaan waxaana muuqata inay soo celiyeen xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha iyo xogayaha iyo dhammaan xubnaha ku-xigeenada aadaan ugu mahadcelinaya xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado inkastoo xogayaha uu sheegay waxqabad sanadka soo socdo inaan insha Allah ku dadaali doono inaan qabano tartanka tenniska dheer ee degmooyinka gobolka Banaadir hadduu Ilaahay yiraahdo aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa hawsha u haysiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan gaar ahaan gobolka Banaadir wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Ibrahim Cali Xuseen Rombo oo ah la taliyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wuxuuna xiriirka tenniska dheer uu ku ammaanay horumarada kala duwan ee sanadkii tagay 2018 ee hiigsadeen bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa sharaf weyn ah anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo guddiga Olympiga Soomaaliyeed inaan ka soo qayb galno xafladatan runtii oo ah shirweynihii labaad
tenniska dheer intaan hadalkii aan galan waxaan jeclahay muxuu ahaa guud ahaan martida oo muxuu ahaa runtii Dr. Big May iyo inta kale muxuu ahaa kasoo qayb gashay naadiyada iyo kooxaha waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddiga fulinta iyo muxuu ahaa legendka weyn muxuu ahaa Muuse Maxamed Naasir oo runtii oo soo sharafay barnaamijkan guud ahaan muxuu ahaa naadiyada oo maanta halkaaniti jooga ka qayb galaya shirweynahan oo ayaga laga rabo inay ansixiyaan guud ahaan waxyaabihii waxqabadkii xiriirka soo qabtay xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska dheer runtii muddadii gaabneed oo muxuu ahaa barnaamijkan uu abaabulay waxaan arkaynaa inay qaadeen tallaabo aad iyo aad muxuu ahaa u dheer sababtoo ah muddo sanada ah inay tababaraan ay horyaal qabtaan ay ka qayb galaan muxuu ahaa ciyaarihii dibadda waxa waaye wax lagu xisaabtamo loo baahan yahay in la yiraahdo war lagu daydo muxuu ahaa xiriirkan tallaabadu qaadi oo muxuu ahaa degdega ah guusha macoosa oo raacsan waxa waaye weli ma dhicin weli taa arinta camal oo muxuu ahaa xiriir sameeyay tallaabadaas kale ma jirabo xiriirka runtii muxuu ahaa waxaan ku amaanaynaa waxa waaye dadaalka ay muujiyeen guddigiisa fulinta iyo macallimiinta muxuu ahaa gaar ahaan tenniska dheer oo arkaysa waqti aad iyo aad u kulul ay calaminta sameeyaan sababtoo ah garoon ma haystaan waxay ku ciyaaraan muxuu ahaa degmooyinka oo ay naftooda muxuu ahaa dhibaatada haysta waxa waaye garoon hadda haysanin waxa lagu leeyahay saacadaada oo ku dhamaatay ka bax maanta waxaan barnaamijaan leenahay shirweynaan leenahay waxaa muxuu ahaa waxaa nala soo amray inaan lagu qabto degmada lagu qabto barnaamij saa waxa waaye xiriirkii garoonkii kala weynaa sanaftii sida oo kale waxaad arkaysaa naadiyo waxaa isku yimid kooxo fara badan sida kubadda kole kubadda muxuu ahaa volleyball muxuu ahaa handball waxaa intaasna waxaa hal garoon ayaa lagu qabtaa haddana waxaa kusoo darsamay tenniskii runtii waxaa waa dhib weyn ayaa jira haddaan nahay muxuu ahaa madaxdii sportiga waxaan ay naga codsadeen xiriirka inaan gacan ka geysano garoonka weyn ee muxuu ahaa Wish Stadium gadaashiisa meesha muxuu ahaa dabaasha inaan ka siino dhul oo ayaga dhulkaasi ay muxuu ahaa ay fashaan ay muxuu ahaa ay muxuu ka dhigtaan garoon oo muxuu ahaa ay ka baxaan garoonkaaniti oo maalinba meel ay guuraan maalinba degmo ay aadaan isay ugu baxaan waxaan ugu ogolaanay wasaaradda ay u ogolaatay muxuu ahaa in halkaas ay ka samaystaan garoon runtii muxuu ahaa waa loo helan yahay waa muxuu ahaa xiriirkii markii la arkay tallaabada ay qaadeen waxyaabaha ay qabteen xataa adduunyanaha muxuu ahaa xiriirka caalamiga ah wuxuu heer u gaaro yiraahdo waxaan soo dirayaa wafdi oo muxuu ahaa ka muxuu ahaa madaxa gaar ahaan wuxuu madax ka yahay ninka imaanaya horumarinta muxuu ahaa tenniska taasna waxa waaye maxay ku timid waxa waa dadaalka ay muujiyeen waxyaabihii ay qabteen waxyaabihii rabaan inay qabtaan ay muxuu ahaa ay sheegeen tanna waxay keentay waxa waaye in maanta la yiraahdo war bilaa shuruud adduunyada shuruud baa lagu xiraa laakiin Soomaaliya bilaa shuruud waxaan u qabanaynaa wax badan oo ah horumarinta muxuu ahaa tenniska dheer arintaas waxay ku timid waxa waa dadaalka ay muujiyeen muxuu ahaa mas'uuliyiinta waxaan rajaynayaa muddo sanad ninkii muxuu intaas qabtay waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdo ay muxuu ahaa kaalin weyn ay ka qaadan doonaan muxuu ahaa sportiga gaar ahaan tenniska dheer mas'uuliyiinta muxuu ahaa runtii isku taxaluujiyay waxaan aad iyo aad u amaanaynaa waxaan aad iyo aad u amaanayaa muxuu ahaa gobolka Banaadir runtii kaalin weyn ka qaatay taakuleeyay gacan ka geystay horumarinta muxuu ahaa iyo taakuleenba ka geystay muxuu ahaa tenniska dheer safaradii muxuu ahaa galayeen iyo shirarkoodii midda kale waxa waaye degmada ka muxuu ahaa Shibis oo ayada mas'uuliyiinta muxuu gaar ahaan gudoomiyaha degmada ay nafteeda gacan weyn ka geysatay ayadan aad iyo aad baan u amaanaynaa waxaan aad iyo aad muxuu ahaa aan rabaa inaan muxuu ahaa ku dhiirigeliyo muxuu ahaa mas'uuliyiinta tenniska dheer gaar ahaan gudoomiyaha iyo xogayaha iyo guddigiisa fulinta iyo golihii dhexeba
muxuu ahaa dadaalka aad muxuu wadaan inaad sii kordhisaan muxuu markaan leeyahay waxa waaye muddo sanad ah ayaa tallaabo dheer qaadeen waxaan rajaynayaa muddada muxuu ahaa dhiman inta muxuu ahaa qorshahan arkayo waxa waa xiriir maanta waxa waa runtii waxa waa aad iyo aad baan u farxay waxa waa xiriir aniga in badi muxuu ahaa waxaan ka qayb galaa shirarka muxuu ahaa xiriirada aad baan ugu qayb galay shirweynahoodii waxoodii waxa waaye waa yar yahay xiriir soo bandhigo dhaqaalihii yiraahdo intaas ay soo gashay intaas ay baxday intaas ay hartay waxa waaye waa yar yahay aad buu yar yahay taasna waxa waaye wax ka mid ah furfurnaan iyo cadcadaanka la raba in la ogaado war maxaa ku soo galay markaas helaysaa waxa waaye in lagu taakuleeyo marka loo ogaado in qofta ayna tahay qof xisaabtamaayo oo muxuu dhaqaalihii soo galay wixii ka baxay waxa uu haray sheegayo waa aad buu yar yahay marka taasna inta ku amaanaya muxuu ahaa xiriirka iyo mas'uuliyiinta muxuu ahaa xiriirka waxaan rajaynayaa muxuu ahaa in aad gacan ka geysataan horumarinta sportiga gaar ahaan muxuu mas'uuliyiinta muxuu ahaa degmooyinka oo hadda muxuu ahaa shirweynaha ayaga muxuu ahaa mas'uul waxa waaye guddiga sare waaye hadda qolada inta fadhiiso guddiga sare waaye ayaga muxuu ahaa go'aaminaya waxyaabaha halkaan intii laga sheegay inuu sax yahay inuu qalad yahay ayaa laga rabaa waxaan rajaynayaa muxuu ahaa in aad noqotaan muxuu ahaa dadkii la xisaabtami lahaa guddiga fulinta la xisaabtami lahaa guddiga fulinta la xisaabtamaan muxuu ahaa madaxdii muxuu ahaa sare xisaabtankaasi wax weyn buu taraya marka waxaan rajaynayaa mar labaad mar saddexaad inaad muxuu ahaa aad ku dadaashaan dadaalka maanta aad muujiseen inaad ka seexin qaldaad badan wax badan baa naga hor imaanaya waxaa muxuu ahaa waxaan imaanaya dhaqaal xumaan oo hor imaanaya waxaa loo baahan intaas inaad bubac dhigtaan loo baahan waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar muxuu ahaa shirweynahana waxaan rajaynayaa horumar iyo baraare tan sanadkan sanadkiisna waxaan guulaysan leeyahay waa maasantii si kastaba haatee xiriirka tenniska dheer ayaa gaaray horumaro kala duwan waxaana rajeynayaan in markaasi ay sii laba jibaaraan sanadka 2019 horumarada ay sameeyeen waxaana markaasi dhowaan ay qaban doonaan tartanka tenniska dheer ee Muqdisho Open